siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee Puntland oo isku khilaafay waanwaantii ay ka wadeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wasaaraha Soomaaliya oo golihiisa wasiirada u sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqayn doonto soo celinta xiriirkii xumaada ee Soomaaliya la lahayd wadamada dibadda. Guddiga qabanqaabada doorashada gudoomiye guddiga doorashada ee FID oo shaaciyay shuruudaha laga rabo murashaxiinta u tartamaya xilkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in dad gaar ah ay doonayaan kicinta iyo abaabulka dadka ku nool magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaabka sida ee Galmudug oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan saraakiisha hogaaminaysa ciidankii dhawaa ku dagaalamay Guriceel. Iyo Nigeria oo xayiraaday ka qaaday shabakadda Twitterka ee dalkaasi ka shaqeynaysa. Mar galaabi wanaagsan saaxiibyaal, waxa weeyaan qamiis Jimcaha ayaa soo gelisa taariikhdan waxay ku beegan tahay 13 bisha January sanadka 2022. Caawa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana noo waramaya Mawliid Xaaji Cabdi. Waad mahadsan tahay Xuseen Cabdulla Maxamed. Siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee maamulka Puntland ayaa isku khilaafay waanwaantii ay ka wadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan garow inooga soo diray. Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya mar dhan soo noqday madaxweynihii Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay mowqifka bayaankii ka soo baxay simada Puntland ee la xiriiray arrintii ku saabsanayd xalinta khilaafka xukuumadda Puntland iyo taliskii hore ee BSF. Cabdiweli Cali Gaas waxa uu sheegay in shaqsi ahaan uusan u diidanayn dhammaanba waxyaabaha ku qoran bayaanka isimadu soo saareen, balse ay diyaar u ahaayeen in ay wax la saxaan maadaama ay bayaankan ku jireen qodobadu fara badan oo ka sii faahfaahsan qoraalladii hore loo soo saaray. Wuxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray arrinta ku saabsan dekedda Boosaaso oo ahayd in lagala hadlo xukuumadda Puntland, sidoo kalena ay iyagu kala hadli kareen isimada balse aan la siin wax fursada oo ay arrintaasi kaga hadlaan. Ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas waxa uu sheegay in bayaanka isimadu soo saareen weli wadahadal laga geli karo, balse siyaasiyiinta halkaasi ay uga hareen arrinta Boosaaso oo aysan dib ugu laaban doonin, isagoo sheegay in xukuumadda Puntland iyo dhammaanba dadka reer Puntland ay u taalo hawsha magaalada Boosaaso, siyaasiyiintuna aan dib ugu noqon doonin hawshaasi. Waxaanu runtii sugaynay waxay ahayd in isimadii hore u joogay gobolka iyo isimadii yimid oo mudug iyo sanaa ka yimid inay asarkaan in ay wixii ay turxaan bixin karaan turxaan bixiyaan, in ay markaas annaga wixii farsamo ah oo aan ku kaabi karo marka aan ku kaabno nasiib darro ma aysan dhicinin si aan u sugayno inaan ku soo warceliyo oo aan u helo fursad naloo siiyo inaanu markaa fikirkayaga ku darsano, ayaa waxaa soo baxday xaashidii ay shanta isimay soo saareen. Arrintaas runtii anaga fajacisay nagu noqotay, wayna noo cuntay nu weyday. Ma aha inaanu wixii meesha ku qaraa oo dhan wada diidannahay, laakiin wax badan annagaaba diyaar u ah inaan la saxno oo dekedda laftigeeda kambanigii joogay muxuu shaqayn waaya, hadduu shaqayn waaya see laga yeelayaa. Ra'yi baan ka qabnay, waxaa laga yaabaa inaana aad u kala duwanaaneenba haddii si fiican looga wada hadli lahaa. Waxaasoo dhan marka haddii arag nalama siinba nalakama siinba fursad aanu wax kaga niraahno, yani dabcan waxaan u maleynaya dowladda un hadda ilaa hadda aanu kasoo tagnay meeshii laabashada aan ku laabanay maalama ay jirteen, in aan la xirinin wadahadalkaasi inuusan joogsan talo budlan dhan u taalo weeye, talo hal qof iyo laba qof iyo shan qof, midna runtii iyagu ay go'aamin karaan aniga irama aha. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farowle ayaa ka jawaabay hadalka Cumar Cabdirashiid Cashar Maakeer, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay ka xunyeen inuu hadalkaasi dhaho maadaama ay ahaayeen niman hawshaasi ku wada jiray. Marka aan isla warbaynayna madaxbaa la jilciyey, Cumar Cabdirashiid baa naga codaartay, wuxuu yidhi waxbaa xageer si iga ahoo gabar baahan meel iiga imaanayso guri baan aadayaayo, war waxaa yidhi joog oo nala joog, dhammaystirka joogna waa la diiday. Wuxuu yidhi wixii aad keentaan baan ku gowracnahay buu yidhi isii daaya. Daladay guddi wada hayeen, isku mowduuf hayeen, isku meel wada ujeedeenna. Haddee wixii markaa cinta meesha ku hadhaa shaqada qabanaysa, wixii ay gaaraan baa la wada gowracaya.
xalay markay aanu walaalka sameeyay shalay galabna waa la hadlay waxa la yiri walaal baa la soo sameeyin doona hadalkaba uu keenin saaka waxa ku waabareysan wuxuu yiri anuu kuma jiro ayuu yiri mararkii hore ma aanan tuumin inuu dhinac naga yahay waxaanu niri xabaa ku adkaaday oo waa soo akhriyayo wuxuu diidayaa inuu hal laba midig la dheelmaynyaha garno ma fayoobo annana dhinac hadduu nagala socda ka karbaashina dhinacana cid kale oo laga raaya gadisana ay wax kale u sheegeen meesha isaga carar buu is yiri laakiin inuu naga daba hadlo markaa wuxuu ku qayb ka ahaa baa fooxmo nala ahaatay. Siyaasiyiintan ayaa marka ay hadalkan lahaayeen waxa ay ku sugnaayeen magaalada Qardho iyaga oo saaka galinkii hore iskaga soo baxay magaalada Boosaaso kadib markii laba warqadood oo isdiidan ay soo saareen siyaasiyiinta iyo simada. Ra-iisul wasaare Roble oo maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqayn doonto dib u soo celinta xiriirka ay Soomaaliya la lahayd wadamada adduunka. Xanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shirkoodii toddobaadlaha ee Khamiislaha, waxaana kulanka shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaana golaha wasiirada uga warbixiyey heshiiskii dhowaan golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka ay ku gaareen magaalada Muqdisho toddobaadkan soo dhaafnay. Ra-iisul wasaare Roble ayaana sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho la isku dayey in marar badan iskahortaag lagu sameeyo, balse ugu dambeyn shirku waa qabsoomay, isagoona sheegay in xukuumaddiisa ay dhinacyada kale ay ka go'an tahay in doorashadii ku soo dhammaato xilligii lagu talagalay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa faray hay-adaha amniga dalka inay xoogga saaraan sugidda ammaanka dalka maadaama si gooni ah dalku ku jiro xilliyo doorasho. Sidoo kale saraakiisha ayuu faray inay ka fogaadaan kumilanka arrimaha siyaasadda. Waan ogahay inay jiraan markasta wanaag la aado kuwa isku daya in weli la carqaladeeyo doorashada. Waana dhaqan xun, waana midka inoo keena halka aan maanta taagannahay oo ah in doorashada ay dahdo saad la socotaan maalin kasto iyo habeen kastaba waxaa soo baxo statementisyona lagu xoojinayo inaan waqtiga dib looga dhicin, in doorashada waqtigeeda lagu dhammeeyo, waqtiga lagu heshiiyo in lagu dhammeeyana aan maalin dib looga dhicin. Sidaa darteed waa ku mahadsan yihiin dadkaas walaalaheena saaxiibadeena oo nolol korjoogtada nagu hayo, laakiin annagana waxaan rabnaa inaan isxilqaano. Waajib ayaa naga saaran shacabka Soomaaliyeed. Dalkan xaaladu ku jiro qof kastoo Soomaali ah meel kastuu joogay waa ogyahay xalka keliya aan haysano waa doorasho. Waxaan leeyahay doorashada saaxiibaday waa anigu aan ugu horeeyo iyo dowlad goboleedyadaba inay sida ugu adag ugu wanaagsan ugu dhaqsiyah badan aan u filino shacabkana aan waqtigoodii iyo diigoodii iyo dhacankooda aan ugu ciyaarin doorashadaas inay qabsoontan ay waajib tahay. Haddaan u gudbo amniga, waxaan bogaadinayaa dadaalka nafurnimada ah ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed difaaca ee difaaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaba farayaa in ciidamada qaranka sida ay sheegeen, sida murtiyadkeenna uu ku jiray, ay markasta ahaadaan dhexdhexaad oo aysan ku milmin siyaasadda, taasoo ah dhaqan fool xun oo waddan kastoo ku dhaqmana dib u dhac u keena. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhexdhexaadka ahda arrimaha siyaasadda waxa waajib ka saaran waa difaaca dalkiina iyo dadkiina. Cadowga ugu weyn aan hadda leenahayna waa argagixisada oo aan ay tahay inaan ka hortagno. Maahan inay siyaasadda ku milmaan, waa in ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay ka shaqaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyadoo lagu saleynayo halkay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in sambarnaba suurtagal ahayn in Soomaaliya ay colaadiso dalal ay kala dhexeeyaan dana badan oo siyaasadeed. Sidaad la socotaan, dalkeenna wuxuu u baahan yahay siyaasad deggan oo u adeegaysa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaa inaga go'an, wayna inaga go'an tahay in aan wanaajino xiriirka aan la leenahay caalamka, gaar ahaan dalalka aan la leenahay xiriirka ganacsi, waxbarasho iyo socdaal, inagoo markasta tixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Saad la socotaan, suurtagal ma aha in aan si aan macno lahayn u colaadino dalal iyo dalal aan walaalanahay, kuwaas oo sanad kasta ay inaga dhexmarto balaayiin doolar, sidoo kalena marin iyo degaan u ah qaybta ugu weyn ee ganacsigeena dibadda. Marka dal ka ra-iisul wasaar ahaan, ka wasiir ahaan iyo ka xukuumad ahaanba annaga cid aan dagaal u qabno ma jirto. Dalka Soomaaliyeedna cid kastoo walaalo uu leeyahay, saaxiib leeyahay, waa inaan xiriir wanaagsan la yeelanaa. Cid aan gooni u taargad garaynayno ama aan gooni u beegsanayno nana ma jirto.
sadarta waa inaan wanaajinaa cid kastoo danta soomaaliya maslaxa ugu jirto ganacsigeeda hadday tahay nolosheeda hadday tahay waxbarashadeeda hadday tahay iyo hadday socdaalkeeda tahay waana waajib muqadas oo na saaran doorashada soomaaliya ayaa dhawaan laga gaaray heshiiska ugu dambeeyay waxaana la filayaa in doorashada dib loo sii ambaqaado iyadoona haatan qaar ka mid ah maamulada dalka ay shaaciyeen kuraas ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose heshiiskii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dalka ee madaxda golaha waatishii qaran ay ku gaareen magaalada muqdisho qodobadii lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah in doorashada lagu soo gebagabeeyey muddo 45 cisho ah dadka siyaasadda ka faallooda ayaase qaba intaasi si dhici karin markii loo eego cagajiidka xoogan ee ka jira doorashooyinka soomaaliya